أهلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة ملك سدوك التبتين. ماشى واحد لحظة إن وحي أي تدكري كحتى إن إيش جبت مال لحظة إن رنتي وماي لبضان أهر جيسو أي لذ هاي لقط الحيسو إن waxaan maanta xagan afurka aan ku cun doono anagoo aan xaafadii tageen waxaan waayo jawiga oo bedelayna maadaama ay wadankii aanba adduunkii u kala xiray xanuuno intan aan dirqi ku soo fasaxnay insha Allah waxaan rajaynayna asxaabta meel kasta joogtiin nagala socda meeshan magac kale leedahay laakiin se wali magaceeda lama faafin insha Allah waan sugeynaa en ragii kale nagaas ku soo sooriyaan waa ciidan badan kalay hawshu waa badan tahay sababta hawshu way socotaa waa ciidankii ciidanku waa badiyan waa xagga taagan jawigu waa qurxoon yahay hadda dhulka ugu soo dhawaano waad aragtaa in garbahayga ay ku dhawaanayso laahiba in kimsaka furki ilaa waxa ka hadhay saacad wax yar laa uska saacad insha Allah rajayna in asxaabta ay soo duubi doono falagaad qof badan idinkuna hayga moogayna subscribe-ta wax walba ay asxaabta maxaa leedahay ninkan magaciisa siyaasi ku sheegi doona magacaaga sheeg ninkan waa miskiinkii waa Muuse Xasan Carab waxaan leeyahay Ramadaan Kariim maanta waxaan joognaa beertii isha gubka Ramadaantaanu sii sawateynaa qalbi furan isha gubta waxaan nagu lahaa xagga sheegta xaggan waa magac kale leedahay ninkan waa Islaam Heeradii uu aad u maal dhaxaysay wayadii iyo la soo xagga shee laga soo wareegay xagga shee laga soo wareegay marka maanta nimcadaas aanu ku jirnaa waa baashaal waa loo baahan yahay layda qalbi ayaan qoyaya yaan sanadka dambe inaad gaariyan kala war ma haysay marka waa inaad oo tabakii dambe channelkeena cusub asxaabtiina waxaan leeyahay aad ugu xinnaada waa inaad kala warin bishaabiya in raali geliyo aad inay xiriiriya waxaan inay soo dhigaa waxa aad inay soo jiitay inshaallah waxaan inay dhalinyartana aad ula shaqeeyaa yaasir la yaan la soo tiin baan leeyahay inshaallah asxaabta halkan waa saado ogtiinba goob dalxiis waxaa leedahay asxaabta wallahi fiis cusubayaan kani inaki hore maaha bal war warad maanta waxaan joognaa isha gobta oo ka mid ah magaalada dhinaciida afur banu samaysaana aniga asxaabteeda iyo yaas blogis oobateen marka dabaka maasha allah hawluhu si fiican bay noogu socdaan waxaan leeyahay maxaa leedahay asxaabta channelka waa channel cusub channelka waxaan leeyahay yaasir vlogs tee kasoo hagaagi si dadka looga soo hagaajiyo halka cas cadeeya subscribe ka like ka share tiyo intaalin ma tirmaan channelka ka kicisan insha allah insha allah inaba caadi maaha wax cusub iyo xog kale naga barta insha allah a few moments later aniga bad boodi xilay oo fotografer xamse ninka ka bartaaya walla socod dootan sagaan gaar walla li soo dirigda oo tamac la soo bixinse isbiya la a few moments later ya rasulullah dawadi kaliye islamo nabay shi'a bimaqo nabiki ashiqto يا رسول الله محمد يا حبيب الله يا رسول الله داح يا قديمي داح يا حبيبي داح يا قديمي داح يا حبيبي محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله